federaalka aqli Soomaaliyeed ma aheen aqli Itoobiya ay wadato milisanaawi uu watay oo gaami kooxeedid uu garab uga helay baa anagu bismillaah alxamdulillaah sallallahu salaam ala rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam arintan waa arin muddo dheer soo jiitamaysay la soo karkarinayay shirar badan oo kala ka horeeyay illa isla meel dhigo Soomaaliya sidii dagaalada sokeeyo uga dhaceen ee dib u heshiisiin dhaba oo hoos laga soo bilaabo jaranjaro soo martay oo dadkii la isugu geeyay weli ma dhicin marka muddo hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada rayidka iyo la soo karkarinayay ee qaab iyo hannaan nidaamsan oo dadka Soomaaliyeed loo heshiisiyo marka barnaamijkaas la daafuri doono waxaan rajaynayaa miro badan inay ka dhashaan iyo dib u heshiisiin badan dabcan shirar noocan oo kale hore loo qabtay waxba kama soo bixin marka kan muxuu kaga digidsan yahay kuwaas awal kuwii hore waxay u badnaayeen shirar arrimihii la soo maray iyo khilaafkii Soomaaliya soo dhex maray iyo dagaaladii dhacay bulshadii Soomaaliyeed weli si dhaba looga ma heshiisiin waxaa la iskula joogaa iyadoo nin walba kii la dhacay iyo kii la dilay iyo kii la jalaafay iyo kii wax loo geystay waa la isla nool yahay si un jacbur oo khasab ah la iskula nool yahay lama isma cafinin lamana wada heshiin lamana wada heshiinin lamana wada cafinin marka haddaba duldaleelada badan oo aad arkayso oo dowladnimada dhaawac weyn ku ah oo gobollada aad ku arkayso degmooyinka aad ku arkayso wixii dhan inayn mideysneen oo weli khilaafkii uu taagan yahay isdilkii taagan yahay oo soomaali disho ku dul mashxaradaysa aad arkayso waxa ugu wacan weli kala aarsigii baa socda dib u heshiisiin dhaba ma dhicin marka daafurkan wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in qaab habaysan la mariyo oo soomaali dib u heshiisiin loo sameeyo oo degaan degaan iyo koox koox iyo beelbeel iyo muxuu ahay degmo degmo loo heshiisiyo oo soomaali isjecel dib loo abuuro waayo soomaalida isjecleed baa isnacday caqabo iskuma ahan marka hanaanka federaalka la qaatay oo aan ognahay in dowlad goboleedyada iyo federaalkii ay hardamayaan iyo shirkan dib u heshiisiinta si loo helo dabcan federaalku waa caqabad weyn ee jirta waayo xuduudahan qabiilka ku dhisan ee loo sameeyey waxay soomaali dooratay ma ahayn runti markaan kuu sheegay annaga dadkii carta soo abaabulay shirki cartaan ahayn waa diidnay in maaragtay soomaalida la qaybiyo maamul goboleedii loo sameeyo barnaamijkan federaalka ah wuxuu ka dhashay siyaasadda dowladda Itoobiya iyo milisanaawi iyo kuwa ilaahay iimaanka ka qaaday hogaamiye kooxeedii ah oo raba meel ay maamulaan iyo waddanka in la qaybiyo raba ayaa ka taliyay federaalka federaalka caqli Soomaaliyeed ma aheen caqli Itoobiya ay wadato milisanaawi uu watay oo hogaamiye kooxeedid uu garab uga helay baa annagu waagii carta waa diidnay barnaamijkan wuxuu hirgalay markii embagaasi isugu tagay oo Kenya marka calaa kulli xaal tiibaa hirgashay oo hadda maamul goboleedyadii saasay ku dhisan yihiin xuduudo qabiil ay ku dhisan yihiin maamul beeleedyay ku dhisan yihiin fool xumooyin badan baa jira isnaceeb baa jira midnimadii soomaalida la yaqiinay waxaa wiiqay maamul goboleedyadana wiiqay federaalka soomaalidana dad qabaayil ka soo jeedu waayo arrintan federaalka uma bisla midnimada iyo dowladnimada keliya in lagu hayo bisliin dadka soomaaliyeed laakiin caqabadahaasoo dhan sidii looga gudbi lahaa barnaamijkan maanta la daahfuri doono wixii ka dambeeyo yaa u tashanayna ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4-4-4